shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeqo lacag ah waxa ay gaarsiiyeen dad curyaamiina oo taag daran oo ku sugan magaalada Muqdisho sida uu ku soo warramayo wariyaheena Ismaaciil Xaaji Cabdulla marka la gaaro xilliyadan oo kale bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa shirkadda Hormuud Telecom Foundation waxa ay bixisaa deeqo lacageed oo ay ugu qayb qaadato anfurinta dadka tabaaleysan ee aanan awoodin inay iska bixiyaan anfurka ay dadka curyaamiinta ah ee dadka ku jira xabsiyada iyo isbitaalada shirkadda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta waxa ay bixisay lacag gaaraysa $10,000 ayagoona siiyay in ka badan 500 oo qoys gudoomiye ku xigeenka shirkadda Hormuud Foundation Abdirahmaan Ibrahim Okiale ayaa ka warbixiyay deeqda lacageed ee maanta ay Hormuud Telecom Foundation ay bixisay. Yaa jilicsan dadka marka mar walba aan ka fikirno oo mar walba halkeena joogo oo aan ka fikirno waxaa ka mid ah naafada ka mid ah runtii waxaan aaminsanahay naafada Soomaaliyeed inay ka mid yihiin bulshada Hormuud magaca u yeelay marka Hormuud waxay go'aansatay marka in bulshadani naafada ah waxay ku celiso ayaamahan waxaan soo wadnay barnaamijyo kala duwan ayaan soo wadnay oo ku saabsan dadka in wax lagu celiyo dadka yaal nugul waxaan kusoo bilaabnay dadka jiifa isbitaalada oo aan lacag soo siinay iyo raashin waxaan ku xijinnay naafada martiini oo ayagana maartay aan lacag soo siinay waxaan kaloo oo aad u nugul dadka ku xiran jeelasha oo ayagana hal maalin oo aan ku tagnay oo lacag dadkooda iyo ciiddooda iyo raashinkooda aan soo siinay runtii waxaa ogtihiin oo lala socdaa markay abaar aan dhaceenna Hormuud Foundation inay wax badan ka qaadatay hadda barakacayaasha waxaan leenahay meelo fara badan Hormuud Telecom Foundation ayaa ah shirkad inta badan taa kuleysa dadka tabaaleysan inaan awoodin inay iska bixiyaan xilliyadan oo kale anfurka. Ismaaciil Xaaji Cabdulla, Kalsan TV, Muqdisho.